madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu maanta daafuray shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka isagoona madaxweynuhu tilmaamay in dowladdu ka go'an tahay dib u noolaynta midaynta iyo tayeynta nidaamka waxbarashada ee dalka shirweynahan waxbarashada ee dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah waxaana maanta shirkan ku sugnaa madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka wasiirro ka tirsan golaha wasiirada xildhibaanada labada gole iyo marti sharaf kale ugu horreyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada soomaaliya mudane faarax sheekh cabduqaadir oo shirkan daafuray ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee waxbarashada dalka waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada oo shaqo weyn habeen iyo maalinba usoo jeeday qabtay maalmaha soo socona waan idinla joogi doonaa anigana waxaan ka mid ahay dadka doonaya inay wax badan ka bartaan dhaxalka aada haysaan iyo gardaadinta aada fidinaysaan aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina dulqaadkiina waqtiga aada soo bixiseen waqti badan baynu isu heli doonaa maalmaha soo socda haddii ilaahay yidhaahdo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwanaa ee goobtan ku sugnaa ayaa dhankooda ka hadlay waxbarashada dalka waxaa ka muuqata hogaamin qiraysa in laga soo bilaabo taariikhdii hore la ogaado ta taagan ka bacda ayaha laga tashado raggii 70-meeyadii tacliinta gacanta ku hayay midhahoodii halkan ay fadhiyaan oo wasiir aadan ragguu soo saaray wasiir faarax iyo madaxweynaha ka mida iyo goodax iyo ragga halkan fadhiya gunaanadkii madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo dul istaagay qorshaha dowladda ee baahinta adeega waxbarasho oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mid ah oo qaran oo wax lagu barayo ubadka soomaaliyeed ayaa xusay in la shaqaaleysiin doono 10,000 oo macalimiin soomaaliyeed ah si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ay heli karaan muwaadiniinta soomaaliyeed dadkii isoo tartameen oo hadda muxuu ah uu socdo shaqadiidii socoto mar dhow lasoo cayim doono 3,000 tababaraa la gelinayaa haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen iyo sidii ardada u qaabayn lahaayeen waa bilow yar laakiin waa bilow barako waa bilow fiican maxaa la dhihi jiray waa dhibic biyaa laakiin dhibicdaasi haddaanan aqoonsan oo aanan maxaa ku faanin oo aanan la jeclaysan badda dhanna ma aqoonsanin haddaanan dhibicdaas aqoonsan marka dhibicdaas muhiimadda ay leedahay waa muhiimaddaas dowladda priorities-keeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxbarashada in la hagaajiyo waxaan rabaa halkan inaan dib ugu noqdo soomaaliya maanta fursaday haysata madaxweyne bahda waxbarashada ka soo jeeda oo weligiis waxbarasho maana wax kale aan ka soo shaqeyn ra-iisul wasaare sidoo kale ah oo asigana waxbarashada maahan wax kale aanan ka soo shaqeyn wasiir tacliimeed oo isaguna noloshiisa dhan wuxuu yaqaanaba uu ka soo shaqeeyay ay tacliinta tahay hadda maanta haddii ay tacliinta soomaaliya aan rukumada u dhigi weyno cudurdaad miyaana laga aqbalayaa meelaha kale gaabis waa ka keeni karnaa laakiin muddada aan haysanno shaqo u qaranta iyo ka badan inaan qabanaana laga rabaa waana qabanaynaa ilaahay idinkiisa si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta